urushada raxmaad KB ka day magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer oo sababay in ay go'aan qaar ka mid ah wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ay waxay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco ku sameeyeen wadooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Burco dayactir kala duwan mayrka xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac oo ay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo sidoo kale tuu xildhibaan khadar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay ka hadlay wadahal bulaha ku taala magaalada Burco taas oo ay ku sameeyeen dayactir kala duwan waana kuwan mas'uuliyiintaas oo ka hadlaya arrimahaasi sida la socotaan babriyahan waxaanu wadnay dayactirkii magaalada ee dhinaca wadooyinka go'aan labada hore waanu soo dhameynay wadadan iyada ma waxaanu sameynay in laga qaaday haadkii sare oo dhan 600 mitir weeye baa waxaanu saarnay laba leeyar oo arkaysaan oo waaweyn waa wada halbowle waa isu socodka ee bulshadan ku nool gobolka Tugdheer waliba wadadii marka loo qabanayo berberiye Hargeysa loo marayay runtii baahi weyn baa loo qabay alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta inaan gabagabeynay xaq baan aanu lagu leeyahay inaanu hawshan iyo mid ka badan ma qabanno waana ballan qaadaynaa wada kasta oo go'aan oo magaalada ku dhex taalla inaanu wax ka qabanayno wadada tan berbera u baxda oo tii hudheelka Titani ilaa kaalinta ilmeyn la deero inta u dhaxaysa aanu hal haad saaray oo ilaa 500 mitir noqonaysa run ahaantii magaalada Burco wadooyinkeedoo dhan gacanta ayaan ku haynaa wixii kabkab iyo dayactir u baahan waanan wadaynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo dadweynahana waxaanu ku wacyigelinaynaa waxa weeye haddaydaan iskarabkaaya taagin oo aydaan nala ilaalin wadooyinka la xijeclada maalin kasta lacag baa ku baxaysa xal baa lagu shubayaa biyo lagu shubayaa dambas baa lagu shubayaa waxaanu leenahay muwaadinka daa oo waxad yeeshaan nagala shaqeeya cashuurta yaraan idinka qaadno maalinba maalinta ka dambaysa waa idin tusanaa wax xasan wax ku qabanaynaa marka iskaayo garabtaaga ilaahay baa mahad leh waxaanu joognaa wado cusub oo haddeerta aanu ribadhan waxaan ku sameynay oo ka bilaabmaysa kaalinta deerada wadadaas waxay soconaysaa ilaa iyo halka istabta soconaysaa waxaanu sameynaynaa meel kasta oo magaalada ah oo wadooyinku ay halaysan yihiin ama ay dhibaataysan yihiin waxaanu isku dadaalaynaa inaan dayactirro waxaan leenahay waa inay ilaaliyaan dadka wadada mara iyo dadka ku soo jeeda meherada ku jeeda waa inay ka ilaaliyaan waxay ku shubayaan iyo biyaha haddaanay inala ilaalin wadadu ma dayactirmayso waa Khaalid Bakayle wararka muqbaahiyaha caalamiga iyo Star TV Burco.